هو أنت مجال هذا الله سبحانه وذي حرون تا قبل كسول فدي جيدو يهي أي قرشين إسا إن أي باتش صوه ديريرتا ودح حيسا إياغا يديغان كباريغا برعوة يودوداجيهين بدي بقرادة دا إيا وحقرات كا ديغان كاسي أيانا وحايسك حادريين ديقمدا بوخوض ليه كاتر سان قبل كتاق دير إلا وريديو أي ورباهين تحقوقا الهلي سو أيا إن تاسكو دارا أيا إن اللبا محبوس أو أي ميغا كاقبصدين ديغان مدى سيسي بلا شرودا كسي داي garaadada bariga sool ayaana waxa ay dhexda u xideen wax kasta hadii ay ku bixinayaan inay baajiyaan colaad dhexmarta beesha habarja hadaba maxay tahay ujeedka ay kale yihiin qorshahan ay ku hawlan yihiin waqtiga badalna ku bixinayaan warbixinteenan ayaynu ku falqeynayna gurilugudo ka tirsan degmada buuhood leh ee gobolka togdheer ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay ay ka jirtay saansan colaade iyadoo oo halkaas ay laba deegaan fooda isku dareen sida oo kalena khasaare uu soo kala gaaray diriltaasi oo ay ku gacan horeeyeen xulufada bariga sool ayaa laga qabsaday goobtii ay ku sugnayeen iyo fariisimadii ay joogeen waxana ay dib ugu noqdeen degmada buuhood leh ee gobolka togdheer oo fadhigood u ahaa hase yeeshee diyaar garow iyo qolo waliba inay difaaceeda adkaysato ayaa ilaa iyo hadda sii socota iyadoo deegaanka bariga burcuna ciidamadii ugu badnaa iyo saanad culus uu halkaasi ku diyaariyey goobtani inay furin noqoto ayaa waxa ka dambeeyey sarkaalka hogaamiyaha weynta ee lagu magacaabo cabdimadoobi kaasi oo doonayay inuu sii ballaariyo colaadda ka taagnayd magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sida oo kalena ay samayso huwenta magaaladaasi furimo badan oo ay ka diriraan iyadoo sidaa tahay qorshaha waxa aad uga xumaaday garaadada bariga sool oo iska ilaalinayay colaad dhexmarta deegaanka ay ood wadaagta yihiin habar jaalo waxana ay si weyn uga soo horjeesteen qorshahaasi inuu tallaabo kale ku sii daro oo ay halkaasina noqoto furin cusub sida oo kale saraakiil kale oo isla huwenta ka tirsan ayaa iyaguna ka soo horjeestay qorshahaasi sababtuna waxa ay ahayd inaanay iska caabin karin ciidanka Soomaaliland haddii ay ku furmaan furimo badan oo kala duwan waxana ay talo isugu ururiyeen magaalada laascaanood oo iminka xarun u ah inay difaacaan oo keliya waana sababta ay garaadadii ugu badnaa waqtigan xaadirka ah ugu sugan yihiin degmada buuhood leh kuwaasi oo doonaya inay damiyaan xiisadda colaadeed ee halkaasi ka taagan laba maxbuus oo ay ka qabsadeen miyigana bilaa shuruudo ugu sii daayay iyagoo aanay wanaag ka ahayn ee dantooda uun ka dhex arkaya ayaa waxa ay wax walba dhaafsanayaan deegaankaasi oo nabadgelyo dhex marto hase yeeshee bariga burco ayaa si weyn nabadgelyo ugu baaqayay sannadihii ugu dambeysay waqtigan xaadirka ana xasiloonida inay faraha ka laabteen ayay u muuqataa oo si weyn ugu diyaar garoobayaan dirin ay isku fara saaraan labadan deegaan oo aan ahayn mid cusub colaadii xargaga la magac baxday ayaana ugu dambeysay mid si kafool kafool ah ay labadan deegaan isu food saaraan taasi oo la gaarsiiyey deegaanka bariga burco boholaha xargaga oo ku yaala duleedka magaalada laascaano ujeedka ay ka leeyihiinna waa inaan awooddoodu wiiqmin sida oo kalena ciidanka Soomaaliland oo ku wajahan ay iska caabintiisa uun isu diyaariyaan maadaama waqtigan xaadirka ah magaalada laascaanood ay fadhi u tahay oo haddii iyada laga qabsadoona ah ay noqonayaan haadkeed waay guddida beesha bariga burco ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada ceelef weyn ee galbeedka gobolka sanaag halkaasi oo laba beelood oo walaala ah ay diriiri ku dhex martay waqtigan xaadirka ana islaab xaalashadeedii ay socoto hase yeeshee ina wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal ka heshay ayaa waxa ay sheegayaan in aanay diyaar u ahayn nabadgelyo dan leh oo ay deegaanka bariga sool ku doonayaan inay ku difaacaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool